kulan casha oo soo agaasimay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa loo sameeyay ciyaartoyda maamulka Galmudug oo dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado kuwaas oo ka soo qayb galay ciyaarihii maamul goboleedyada dalka oo sanadkan martigeliyay gobolka Banaadir kulanka cashar afta ayaa waxa ka soo qayb galay xildhibaano wasiiro maamulka degmada ciyaartoyda Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana halkaas lagu soo bandhigay si lagu dhiirigelinayo ciyaartoyda ugu horeyntii ayaa waxa kulan ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole waxaana kula dardaarmay ciyaartoyda inay si wadaan dadaalka si ay u gaaraan heer wanaagsan dowlad goboleedka Galmudug ee ka soo qayb gashay ciyaarihii Soomaaliya ee Muqdisho ka dhacay ayagoo aan ognahay waqtiga intii hada tababarteen muddo badan ayagoo u helin fursad badan ayagoo u helin ayagoo ahaa dadkii u dambeeyay la isku keenay iyo guusha ay ka soo hooyeen markii Muqdisho tagayeen ciyaar wanaagii ay muujiyeen iyo koobka ay la yimaadeen dhinaca orodada ahaa waxaan leenahay ciyaartoyda aad iyo aad mahadsantihiin Dr. Cabdullaahi Warsame Baadsha gudoomiyaha ciyaaraha Galmudug ayaa waxa uu sheegay inay kaalinta koowaad ka galeen koobka orodada gabdhaha kaalinta labaadna ay ka galeen tartanka orodada wiilasha ay ku jiraan ama waxaan qaadanaa ama u tilaabsano insha Allah kuwa badan oo naga horeeyay waa ka tilaabo qurxoonahay kuwa naga tilaabada qurxoona waa gaareynaa marnaba isma dhiiri ma isxama jibinayno hadduu ilaahay waxaan ku guul dareysanay kubadda cagta waxaan ku guuleysanay laba koob oo aad iyo aad u qaaliya oo aan ku soo guuleysanay tartanka orodada ma aha annaga oo hadda taan baxnay oo dadku ugu dambeeyay maamuladii la dhisay maamulka ugu dambeeyay maamuladii hore u jira ma haystaan wax koob haddana annaga waxaan wadanaa koobab wasiirka haweenka Galmudug Sahra Colaad Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Jaamac Xasan Salaad ayaa dhankooda soo dhaweeyay guulaha ay soo hooyeen ciyaartoyda Galmudug ayagoona kula dardaarmay ciyaartoydan inaysan ka daalin oo isii wadaan runtii allaha si fiican tababar fiican ma haystaan waqti fiican ma helin isla hadana ma sha Allah aad baan ugu oo markii dhinac laga eego waxa uu guuleysteen laakiin markii dhinac laga eego waxa weeye ma isa ka guuleysan ciyaarta ma isawaan ugu dambeyntii ayaa waxa kulan ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gaal Casir waxa uu sheegay inuu ka faraxsan yahay guulaha ciyaartoyda ee garab taagan yihiin si ay meel sare u gaar lahaayeen ciyaar xafladan waxay ahayd oo kaliya soo dhaweyn lagu soo dhaweynayay bahda sportiga ciyaarta uu maqneed gobolka Banaadir in lagu soo dhaweeyo ciyaartoydaas oo aan dhihi karno waxay muujiyeen ciyaar sharaf u soo hoysay dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabkeedaba waana wax lagu faanin karo ciyaartoydan dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ayaa waxa ka soo qayb galan ciyaarihii gobolada dalka ee lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho waxaana halkaas ay kala soo laabteen laba koob oo kala ah kaalinta koowaad ee tartanka orodada gabdhaha iyo kaalinta labaad oo ah tartanka orodada wiilasha wala horyaalkii kubadda cagta sanadkan ay ku guuleystay maamul goboleedka Puntland Axmed Maxamed Xasan Axmed Suudaani Jubaland TV magaalada Cadaado